tartanka gurubada idaacadda City FM ayaa weli waxa uu ku sii socdaa xarunta idaacadda, iyadoona 12 gurub ay hadda u diiwaangashan yihiin idaacadda City FM, kuwa oo ka qayb qaadanaya tartanka. Xamdi Abuukar Xasan Xamdi Dhool ayaa warbixin umuurtaas ku saabsan inoo dhammaystiraysa. Tartanka kooxaha ka diiwaangashan warbaahinta City FM ayaa waxaa maanta ku tartamaya gurubada kala ah Salaaxuddin Al Ayuubi iyo Weliba Al Hidaaya Group oo labaduba ka wada dhisan magaalada Jaahar ee caasimadda dowlad goboleedkii Shabeelle. Tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ayaana waxaa maanta labadaas gurub ay ku tartamayeen. Waxaa 3 dhibcood qaatay gurubka Al Hidaaya oo ka badiyay gurubka Salaaxuddin Al Ayuubi. Labada hogamiye ee gurubada Salaaxuddin Al Ayuubi iyo Weliba Al Hidaaya ayaa waxa ay aragtidooda ka dhiteen tartanka maanta ka dhacay xarunta idaacadda City FM ee magaalada Jaahar. Ama sinta magacay waa Daawad Maxamed Dulle oo tartamaya group Salaaxuddin. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay anigoo tartamaya group-ka. Walaalayn waxaan u rajaynaynaa guul. Anigana guul ayaan u rajaynaynaa. Wassalaamu alaykum ummad Islaam oo dhammaan meelaha ay joogaan. Ugu dambeyn tartanka markii uu soo gabagabay ayaa waxa natiijada ku dhawaaqay guddiga tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee warbaahinta City FM. Kooxda Al Hidaaya Group waxay inooga naxsatay markii hore su'aasha koowaad ee laga jawaabtay ama su'aasha ugu horreysa ee noqotay tii ugu waqti yareed ee laga jawaabo, laba ayay heshay, tii labaad waa ay qaladay, tii saddexaad waa ay qaladay, tii afraad ayay ka jawaabtay, tii shanaad waa ay qaladay, tii lixaadna waa ay qaladay. Wax ka faa'iidaysiya maysan helin. Sidaas darteed 3 dhibcood ayay la timid sidaas darteed afar dhibcood ayay heshay. Kooxda Salaaxuddin Al Ayuubi su'aasha koowaad waa ay qaldeen, tii labaad waa ay qaldeen, hal su'aal oo ka faa'iidaysa ayay sheegeen, tii saddexaad waa ay qaldeen, tii afraad ayay saxeen, tii shanaad waa ay qaldeen, tii lixaadna waa ay qaldeen. Sidaas darteed iyagana 3 ayay ku heleen. Waxa ay maanta guusha raacday kooxda Al Hidaaya oo markaas ku guuleysay 3 dhibcood ee tartanka. Maahan markii ugu horreysay oo tartan noocan oo kale ay qabato warbaahinta City FM, iyadoo ay xusid mudan tahay in tartanka abaalmarintiisa ay bixinayso isla warbaahinta City FM oo kaashanaysa Africa Cable TV. Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, Africa Cable TV.